waxaa la sheegay in muddo badan oo baadiyaha Baydhabo uu ku xanuunsanayay la keenay magaalada Baydhabo garabka sida arkeysan nabarkaas ka kaga yaalo waa la gugubay xitaa maanta xanuunka uu dareemay waxa dareemi karo qofkii xanuun soo maray walaalaha Soomaal qof walba maanta wixii uu ku saacidi karo si Ilaahay dartiis ah iyada oo aan la fiirineynin qabiil iyo wajii iyo wax kale waxaan idinka cusaneynaa in si Ilaahay dartiis ah loo soo garab istaago sadaqada aad baxsatana waxay ku anfici doontaa maalinta qiyaamaha qof walba maanta wixii wanaag uu sameeyay ayuu maalinta qiyaamaha u baxsan doonaa $1 $5 oo aad aabahan ku sadaqaysato adigana wax kaama dhibeyso lambarkiisana shaashada la soo saari doonaa soo dhawow baba magaca magaca aya xanuunkan goormay isku aragtay ma ingeetin de buhum de chamoyan yo sa de chamoyan sa sa are orang nawar wala chawai sa isi na ngasi de de buhin a waa dareemi kartaa xanuunka haasto ee dhibaatada maanta uu ku jiro garabkiisa sidaa nabarka ugu yaalo xanuunu dareema waa dareemi kartaa xanuunka haasto ee dhibaatada maanta uu ku jiro garabkiisa sidaa nabarka ugu yaalo xanuunu dareema keetima saafa keetafa inow agoy go gaare lere modna leentwa sa isbitaal ma tagtay isbitaal magi maan bane geera hase guruugay sa geera jay baatal sa fiya ka koy ka utam amara sa amara din leo ko hai sa amara jay no rao ka suwa sa fiya hasu kunagari marka aabaan wuxuu leeyahay waxa la yeeyay dadka qaar hadalkiisa inay fahmin geeda ka soo dhacay qodaha ee muday markaas ayuu garabka sidaan iga noqday xamara leegay isbitaal wax way iga qabo waayeen marka wuxuu u baahan isbitaal weyn hadii ay jiraan isbitaalo xiriir la leh wadamada India iyo sidoo kale inta wadankan wadamada kale inta Malaysia iyo meelahaas isbitaalada waaweyn ay ku yaala hadii ay jiraan isbitaalo Soomaali ku yaala oo xiriir la leh inay soo garab istaagaan xitaa si fiican u hadli karo oo waa dareemi kartaa xanuunka haasto ee dhibaatada maanta uu ku jiro garabkiisa sidaa nabarka ugu yaalo xanuunu dareema habeenkii ka war baaba xanuun aminka maanuuna isku bari gale sa ku bari gale sa fiican waa la gubi waa gubi waa isku bari gale sa sala daroge ini nami yugi daroge na ray male korki wa hang le ma xanuun kan intu ku qabani kor wa fiyuu wa shaqaysanays xanuun ka markuu kugu dhacay asadan noqon ay naqaatirta maxay dhayn ka jeeyo naqaatir si aan geeymaahay hadda maxaa cusanay dad ku daawanay maxaa ka cusanay maxaa cusanay jilaa awinay
مركا أبان وأجدان أصحاب حالات أو كجرا بديا لي كنا لمبر كيس نشاش دا صوصار دونا نما ولا لا سومالي دو حكا عسنين إن فرين تعمل لرلجارسيو عاون تبابها أنا لقى خيب خاطو مركا دمان تينو حا إذن كعسنين إن إذن كسو خيب خاطان دمان تين خف والبوحي كرام كيس أنا أو كخيب خاطو وصاحب كين عطوشر كاميرا ما يقولوا بيدوا جوجنا أبان بيدوا كل باتسيا كخيب خاطو عاون تبابها سيلا يدرس